السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال وين السلام يا ولكن فرحان وياي ملك سود الدنيا كجوكتان الدنيا ما أنت أنجوجنا أما السنة كأسبوع 2023 وحياة بدن أيهاسك بدلي وحكم ذا ميريها أما تي في اللي استعمال جري إم بدن باور كيسي وحلو رجعي ذا إنديفيدجولا أما شخصية ذا وأنا يادي كلا last year وحلو قياس يا يوتيوب كلي وحب حياي إن كدو $20 billion for the dad ka create gareeyay content ga ama video yada ku duubay hadii marka aad tahay qof Soomaaliya oo YouTube iska leh ama content create gareeya ama TikTok ah ama ama meel kasta ahato exactly message kan maanta qofkan u dhaafay waa adiga waay in badan oo anaga naga mid ah waxaan ku soo kornay ama aan ku soo dhex kornay dal dagaal iyo qabyaalad iyo dhibaato badan ay ka dhaxayso That's why I do arkeysa in badan oo content iga la create gareynayo oo dadkeenu ay dhageysanayaan in ay qusayso ama ay saamaan ku leedahay waxyaabaha la midka ah siyaasada buunbuurinta iyo beenta aan raadka lahayn hadaba hadii aad tahay qof wax create gareynaya waxaad u baahan tahay inaad ogaato waxa maanta aad duubayso ama waxa maanta aad record gareynayso inay aan laga yaabo inay aniga iyo adigaba naga haraan adigo oo ku sameyn kara dhaqaale aad iyo aad u farabadan wax wanaagsan oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wax ku tarto in aad sameeyso wax aan run lahayn waxaan raal lahayn runna aan ahayn adigana aakhiradaada aad ku misgareenayso wax wanaagsan ma hadaba waxa ugu wanaagsan ee qofka content creator garanaya laga rabo inuu sameeyo ama uu success ku gaari karo waxa waa muddo badan oo 20 sano aan ka shaqeynayay waqofka inuu create gareeyo wax liyaada value inuu dadka wax ku daro inuu dadka wax ay u baahan yihiin oo adduunkooda iyo aakhiradooda anfacaayo uu sameeyo si uu u sameeyo in aysan dadku mar walba asaga ka marmin hadii aad been gado inta aad gadi karto beenta waa in yar oo la xusuusanay hadii aad jirkaaga gado oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala gift uu ku siiyay ama qurux uu ku siiyay ay tahay waxa aad wareejinaysa ama aad gadeyso waxaad ogaataa gacanteeda marka aan saa u fiirinayo ma ogidaada anahay laakiin marka aan gacanteeda saa u fiirinayo waxaan ka arkaa wrinkles iyo waxay ii sheegaysaa daadaa tahay si kasta oo aad u yartahay waxaad ogaanaysaa maalin walba waxaa kugu darsoomaya daabaa kugu darsoomaya especially waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha walaalahay ah ee u malaynaya ama u qaba in contentiga lagu create gareeyo qofka muuqaalkiisa iyo ama dhaqdhaqaaqiisa in ay muhiim tahay qofku inuu sameyn karo hal productii oo asagu u leeyahay iyo ilaahay giftiga iyo technology-ga uu siiyay inuu dhaqaale ka sameyn karo maxaa yeelay wuxuu qofku lacagta ka sameynayo waa inuu fahmo waa inuu wax uga doorsado oo ay dadku danaynayaan oo ay dadku u baahan yihiin si uu lacag u sameeyo tusaale ahaan haddaad xanuunsan tahay waxaad u baahan tahay dhaqtar adiga xanuunaa ku haya laakiin bedelka qofka ku siinaya dhaqtarka dhaqaale uu sameeyay gaarigu hadduu kaa jabo makaaniga ama towinka lacag buu kaa sameeyay wix aad u baahan tahay buu ku siiyey si kasta oo markaas laga yaabo inaad u dhibaataysan tahay ama aad dib u qabto waa inaad fahamsan tahay waa haddii leerarka maanta aniga ugu shidan oo kale ama aad kamera ka hor hadli karto in ilaahay ku siiyey ability in ilaahay ku siiyey saameyn in ilaahay ku siiyey inaad sameyn karto raad kaa hara laakiin aad ogaato waxa aad ku soo dhex kortay iyo ma aragtay situationka in badan oo waddankeena uu ku jiro inuusan wax qiimo lahayn ilaahay ayaa u qadaray xasan sheekh maxamed inuu madaxweyne noqdo laakiin haddaad buunbuuniso dhibaatadiisa dalkaagana waxba kumaada tarin dadkaagana waxba kumaada tarin diintaadana waxba kumaada tarin haddii news been aad buunbuuniso wax wanaago oo aad dadka iyo dadka ku tartay male laakiin wax fiican oo product ah haddii aad social mediaga ama content creating-kaaga aad ku barbuudgareyso adduunkana dadkii wax fiican baa tartay dhaqaalena waad samaynaysaa saameyn la xusuustana waad yeelanaysaa maxaa yeelay in badan oo annaga naga mida saameynta aan samaynayno waa mid markaas aan u baahannahay oo ah maxaan kala kiciyaa maxaan sameeyaa maxaa laygu ogaadaa waxaa muhiima qofku waxaa la yidhahdaa income sourceska inuusan only ka samaynin one things laakiin tusaale ahaan laba wiil ama laba qof oo aad iyo aad social mediaha khatar uga ah yaan maalin dhaweyta la furaysa maadaama experti aan ku ahay business creations waxaan ka wada hadalnay maadaama aad content farabadan leedihiin maxaa ka badan oo aad samayn kartaan markaan isweydiinay
وحان آدي آد وجوحري أو نجبر مدجري إن أي كفة إذا استن ريل استيت ماركرينكا أو أي دقالنا كسبين كران سوشيال سوشيال كودا أما سوشيال بلات سوشيال ميديا هذانا أي كفة إذا استن كران أيقون أي قادن كران 5-10% of profit وح أي كريت جريان أما دقالها أي سمين أو أنا هين قفك برينسيبلز كيس إن أي قادن أيار أما شير هولدر كيسة شير كيسة أي قادن أيار لكن أي قادن أيار بيزنس كأي كريت جريان waxay uga helen aadi aad ay uga helen hadii aad follower leedahay intii maalin walba aad news create gareen lahayd waxa ajeeb inaad create gareysaa maalin walba ama buug ha ahaado ama qalin ha ahaado ama dawo ha ahaado ama dalkaagu wuxuu ku degay ahaado in aad create gareeyso ama aad promote gareeyso ama aad dadka tusto waxa ugu fiican ay ummadu ama caafimaad ku heli karaan ama ma aragtay in dhibaatooyin fara badan uga badbaadi karaan adigana aad social media uga faa'iideysato dhaqaalaha aad ku sameeyso waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan xasuusiyo 2023 waxa la qiyaasayaa only youtube inuu bixin doono $30 billion for dadka videoyada muhiimka ah create gareeya ha noqonin qof video create gareeya aan aakhiradiisa u ficnayn ha noqonin qof video create gareeya aan noloshiisa u ficnayn oo awlaada aad dhali doonto ku reebi doono cirab xuma ha noqonin qof dalkiisa u create gareeya negative aan ficnayn laakiin haddaad wax create gareynayso oo rabto inaad dhaqaale samayso wax aad share ku leedahay wax business adiga ku ah wax haddaad adigu business ka lahayn aad business ku promote gareyso adduunkaaga iyo aakhiradaadana ku anfacaya dhaqaalada aad ka samayso maxay leey maanta powerka media wuxuu yimid individually qof shakhsi u yimid in badan oo anaga naga mid ah shakhsiyaddaasna waxaan uga faa'iideysanaa inaan qabyaaladda siyaasadda iyo wax fara badan oo aan ficnayn aan ku dumino dadyowgeenna ama dalkeenna wax wanaag ahna ma samaynayso waxaan markii kugu soo gabagabeynayaa ugu dambeyntii aan dhammaanteen fahansano there is a power in our mouth there is an power of a social media aanu create gareyno wax dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna anfacaya si aanu cirib wanaagsan uga tagno dhammaanteen aad baad mahadsantay walaal.